maamulka galmudug oo ka mid ah dowlad goboleedka dalka ayaa shaaciyay in maalinta bari ah oo ku beegan 24-ka ay bilaabi doonaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee maamulkaasi galmudug. Kuraasta maalinta bari ah lagu qaban doono galmudug ayaa ah 2 kursi, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaas oo doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Dhuusamareed ee caasimadda dowlad goboleedkaasi galmudug. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in dhammaan la soo gabagabeynayo diiwaangelinta iyo tababarada ergada doorneysa xildhibaanadaasi, waxaana ay sheegay in si rasmi ah loo qaban doono doorashada 2 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee maamulka galmudug oo ka soo galaysa Maxamuud Aad. Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaanu halkan ku shaacinaynaa in guddiga doorashooyinka ama guddiga maamulka doorashooyinka galmudug uu noo soo gudbiyey in maalinta berri ah ee 24-ka bishan la qabanayo 2 kursi oo ka mid ah 5 kursi aan hore u shaacinay. 2 kursi waxaa soo dhammaystirmay diyaarinta iyo diiwaangelinta ergadii bixin lahayd codadka iyo murashaxiintii ku tartami lahaa kursiga, iyadoo la tababaray dhammaan ergada codkaas bixinaysa haddii la haydhaahdo. 2 kursi oon shaacinayo hadda, waxaan ka codsanaynaa murashaxiinta ku tartamaya inay 9:00 subaxnimo ay ku soo diyaargaroobaan hoolka doorashada ee magaalada Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug. 2 kursi oo kale ah hob 26 iyo kursiga 2aad oo ah hob 104, murashaxiinta ku tartamaya ee doonaya inay kursigaas ay ka qayb galaan ee ergadaasu bixinayso ha soo diyaargaroobaan haddii la haydhaahdo. Saacaddu markay tahay 9:00 subaxnimo, ergadu waxay imanaysaa 8:00 subaxnimo hoolka doorashada. Maxamuud Aad, Urbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.